dhawaada war ka habeenimay calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subad karab saar dambeelka furada uu wararkii ugu dambeeyay qodobka xasaasiga ah inoo soo socdo fadlan nala joog wararku waa tarbeel marba marka ka dambeysa warar xiiso leh ayaa soo dhacay hase ahaatee madaxweyne farmaajo oo magacaabay ra-iisul wasaare ku meel gaar ah xilli uusan hadlin ra-iisul wasaare xasan cali khayre wax walibana uu bowsiis ku sameeyey hase ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa la filayaa inuu si toose life usoo galo khudbadna usoo jeediyo inta ka horeysa qodob badan ayaa idiinsoo gudbinaynaa fadlan la joog ra-iisul wasaare ku meel gaar ah ayuu magacaabay madaxweyne farmaajo taas oo soo dedejisay ama caddaysay khilaafka u kala dhexeeya ra-iisul wasaare khayre iyo madaxweyne farmaajo oo muddo saddex sano ka badan rooti soo wada cunayay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa wareegta madaxweyne ugu magacaabay mudane mahdi maxamed guuleed khadar oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk soomaaliya sii socodsiin doonana iyo maaraynta howlaha golaha xukuumadda si ku-meel gaar ahi qoraalka farmaajo ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka uu maanta shaaca ka qaaday in xilka laga qaaday ra-iisul wasaare xasan cali khayre taasi oo madaxweyne farmaajo uu si deg deg ama daqiiqada gudahood usoo dhaweeyey una aqbalay wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan in aanu hakad gelin doorashooyinka dowladda qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalkeena tan iyo inta madaxweynuhu uu kusoo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisaya xukuumad taya leh oo sii dardargelisa xaqiijinta yididiilada shacabka soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay madaxtooyada fila soomaaliya laga bilaabo faafinta sida uu qabo dastuurka gumeelgaarka ahi waxa uu kusiman ra-iisul wasaare ah ama kusiman noqonaya mudane mahdi maxamed guuleed khadar awood u yeelanayo hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa sida oo kale qoraalka ka ballan qaaday inay ka go'an tahay dhaqangelinta qodobadii shirka dhuusamareeb iyo in dalka laga qabto doorasho waqtigeeda ku dhacdo madaxweyne jamhuuriyadda federaalka soomaaliya farmaajo ayaa adkeeyey in ay dalka ka dhacayso doorasho waqtigeeda ku qabsoonto oo lagu wada qanacsan yahay waafaqsanna dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka iyo in dowladda federaalka soomaaliya ay ka go'an tahay ka shaqaynta qodobadii kusoo baxay ama kasoo baxay warmurdiyeedkii dhuusamareeb iyada oo shirka xiga loo ballansan yahay 15 Agoosto 2020 ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay fila soomaaliya taas ayaana la ogeyn inay ka dhaboobi doonto hase ahaatee waxaa isu soo taraya qayladhaanta kasoo yeeraya madaxda siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo xisbiyada haweeye isla markaasina la leeyahay madaxweyne farmaajo iyo mursal waxa ay ku dunteen dastuurka dalka iyo sharciga hase ahaatee wuxuu sidoo kale sabab ugu dhigayaa xilka qaadista ra-iisul wasaare xasan cali khayre in shirka uu ka baaqsado taas ayaa cabsi weyn laga qabaa in madaxweyne farmaajo uu gebi ahaanba baajiyo shirka dhuusamareeb dhinaca kale madaxweyne dani oo gaaray magaalada gaalkacyo lagu soo dhaweeyey si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka puntland oo socdaal dhulka ahi kaga soo baxay magaalada dhuusamareeb ayaa galabta dib ugu laabtay magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug madaxweyne dani waxaa gaalkacyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolka mudug iyo degmada gaalkacyo ee dowladda puntland oo ay weheliyaan bulshada qaybaheeda kala duwan madaxweynaha oo markii uu gaalkacyo soo gaaray hadal kooban ka jeediyey ayaa u mahad celiyay mas-uuliyiintii iyo shacabkii soo dhaweynta u sameeyey mudane dani wuxuu sheegay in uu maalmaha soo socda sii joogi doono magaalada gaalkacyo halkaasna kaga qaybgeli doono xuska munaasabadda 1 Agoosto oo ku beegan markii la aas-aasay maamulweynaha puntland dani madaxweyne dani muddooyinkii u dambeeyey oo ku sugnaa magaalada dhuusamareeb oo uu kaga soo qayb galay shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka isla markaasina halkaasi heshiis lagu soo wada gaaray ayaa la doonayaa ilaa 1 Agoosto ama uu doonayaa 1 Agoosto inuu sii joogo halkaasi kadib 15 Agoosto oo usoo laabto magaalada dhuusamareeb waa haddii macquul ay tahay aysan ka bixin madaxweyne farmaajo fila soomaaliya dhinaca kale xisbiga wadajir oo war ka soo saaray xilka qaadista ra-iisul wasaare xasan cali khayre xisbiga wadajir oo hogaamiyo siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hor yimid xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre war-saxaafeed ka soo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu carqaladaynayo qodobadii kasoo baxay shirka dhuusamareeb taasi ayay sabab u tahay in madaxweyne farmaajo oo khil u raadsanayo inuu xukuumad soo dhisayo ay tiisaba ka badan tahay xisbiga wadajir wuxuu si xooggan u diidan yahay xilka qaadistii sharci darrada ahayd ee lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre golaha shacabka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha uma marin hab sharci ah oo dastuurka waafaqsan ayaa lagu yiri warka kasoo baxay xilka qaadista ra-iisul wasaaraha kuma jirin ajandaha golaha mooshin eedayn ahi iyo saxiix 50 xildhibaan leh lagama akhrin golaha shacabka lagama doodin mooshinka codna looma qaadin taasi waa khiyaano qaran xisbiga wuxuu aaminsan yahay in sababta ugu weyn ee xilka
ka qaadista ra'iisul wasaaraha loo sameeyay ay tahay carqaladeynta ka mira dhalinta natiijadii shirka dhusmareeb. Waxaa kaloo ujeedka madaxweynuhu yahay muddo kordhin sharci darro ah taasoo dalka u soo horseedayso xasilooni darro siyaasadeed iyo qalalaase amni darro, isla markaasina arrinta ay faraha ka bixi doonto. Madaxweyne farmaajo marna diyaar uma aha inuu ilaaliyo dastuurka ku meel gaarka heshiisyada siyaasadda wadajirka iyo xasilooni darrada dalka iyo xasiloonida dalka, wuxuuna wax kasta ugu kacayaa kordhinta muddo xireedkiisa, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka oo baarlamaanka Soomaaliya, uu sheegay in uu kalsoonida kala laabtay ayaa goor dhow soo gaaray Muqdisho kadib markii uu kasoo ambabaxay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Khayre ayaa waxaa ku weheliyay safarkiisa tiro xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, halkaasi oo uu warbaahinta kula hadli doono, isla markaasina sida uu arko oo ka hadli doono. Waxaa lagu wadaa in uu ka hadlo go'aankiisa ku aadan kalsooni kala noqoshada baarlamaanka Soomaaliya. Isla markaasina ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa horeyba isku lahaysay xildhibaano aad u fara badan in uu ku leeyahay baarlamaankaasa ahaatee gebi ahaantoodba filla Soomaaliya ayaa iibsatay. Isla ra'iisul wasaare Khayre ayaan ku jurnahay Khayre ma aqbali doonaa xilka qaadista lagu sameeyey warbixin xasaasi. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta codka kalsoonidaasi lama filaan ahay ugula noqotay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Kulan degdeg ahay oo maanta xarunta filla Hargeysa ku yeesheen xildhibaanada golaha shacabka, ajendihiisuna ahaa ka doodista doorashada, ayaa la keenay mooshin degdeg ahay oo codka kalsoonida lagala noqonayo ra'iisul wasaare Khayre. Xilka qaadista sida degdeg ah ee ku timid ayaa la sheegay in uu ahaa qorshe ay isla ogaayeen madaxweyne Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Mr. Mursal, iyo ku-xigeenkiisa koowaad oo isla qorsheeyey in xilka laga qaado ra'iisul wasaare Khayre maadaama uu gebi ahaanba kasoo horjeestay qorshihii filla Soomaaliya ee waqti kordhinta. Ra'iisul wasaare Khayre oo xilka kalsoonida lagala noqonayay ku sugnaa magaalada dhuusamareeb ama xilliga laga qaadayo ku sugnaa dhuusamareeb ayaa warar soo baxaya sheegayaan in ay socdaan kulamo hoose oo uu la qaadanayo la taliyaashii iyo xubnaha aadka ugu dhow ra'iisul wasaare Khayre markii uu dhuusamareeb joogay. Ilo ku dhow ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa noo sheegaya in ay u badan tahay ra'iisul wasaare Khayre aqbalo xilka qaadista lagu sameeyey si uu uga shaqeeyo xasiloonida siyaasadeed loogana fogaado qalalaase siyaasadeed. Khayre ayaa la feryaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo go'aankiisa ku aadan kalsoonida ay kala noqdeen xildhibaanada qaar, waxa ayna u badan tahay in Khayre shaaciyo in uu xilka ka dego, isla markaasina uu isku sharaxo musharaxnimada xilka madaxtinimada maadaama madaxweyne farmaajo waxban u reebanin, isla markaasina uu doonayo inuu kula tartamo xilka. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa si weyn uga soo horjeestay qorshaha madaxweyne farmaajo ku doonayay muddo kororsiga, waxa uuna Khayre marar badan ku celceliyey in doorashada waqtigeeda ku dhacayso, taas oo caqabad ku ahayd rabitaanka madaxweyne farmaajo. Dhinaca kale, Guddoomiyaha Jubbaland iyo Hirshabeelle oo magacaabay xubnaha ku matali doona guddiga farsamo ee doorashooyinka looga hadlaya ka dhici doona shirka dhuusamareeb bisha soo socota, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ee Guddoomiyaha Jubbaland iyo Hirshabeelle ayaa magacaabay xubnaha ku matali doona guddiga farsamo ee ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo shaqayn doona hanaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa magacaabay in maamulkiisa ay guddigaasi ku matalaan kow Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda, labo Cabdiweli Cali Cabdulle Agaasime, ku-xigeenka guud ee madaxtooyada dowladda Puntland ayaa u matali doona reer Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isna magacaabay in Jubbaland ay guddigaasi ku matalaan kow Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada, iyo Xamse Maxamed Barre, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Reer Jubbaland labadaasi ayaa u matali doona. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay inay guddigaasi ku matalaan kow Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda hoose, iyo labo Cabdul Maxamed Faarax Makaraan, madaxa xafiiska amniga dowladda Hirshabeelle. Reer Hirshabeellena labadaasi ayaa ku matali doonta. Dhinaca kale, maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda la filayaa inay saacadaha soo socdo ay magacaabaan xubnaha u matali doona shirkaasi. Guddigan farsamo ayaa laga doonayaa inay soo diyaariyaan nooc doorasho oo dhinacyada ay ku wada qanci karaan ka hor shirka dhuusamareeb saddex oo lagu wado inuu furmo 15-ka bisha Agoosto ee soo socota, isla markaasina jilbaha laysku
dhigi doona maadaama ra-iisul wasaare xasan cali khayre xilka laga qaaday ay dowladda federaalka soomaaliya kala daadsan tahay waana sida uu rabay madaxweyne farmaajo islamarkaasina shirkaasi dib ayuu u dhacayaa taas ayaa hubaal ahayd maadaama ra-iisul wasaare soo dhisitaankiisa iyo xukuumadda ay muddo badan u baahan tahay